laguma ogolo inaad dufatid haraatisid ama qaab walba jir ahaan qofna u dhibaataysay weerarka waa dambi la leh ciqaabta ugu badan 10 sano oo xabsiyeyn ah iyo waajibaadka suurtagalka ah oo lagu siinayo lacagta magdhowga gudaha Finland dhammaan jumlooyinka waa waqaf oo waa mowduuc joogta ah ee wadahadalada jaraa'idka iyo internetka xukunka dambiga way saameyn kartaa helidda shatiga deganaanshaha ama xitaa ka hortago